wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee soomaaliya xasan xundube jimcaale oo maanta shir jinaayad ku qabtay gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa ka hadlay rabshadaha ka socda gudaha caasimadda dalka. waxa uuna si cad u sheegay in xaaladda xilligan ay maraysa mid aan gacmaha laga laaba karin. waxa uuna sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay u turayeen shacabka oo ay diidanayeen in lagu dul dagaalamo, balse haatan xaaladda ay gaartay heer halis ah ayna tahay inay tallaabo qaadaan. wasiirka ayaana shirkan jinaayad maanta ku qabtay muqdisho. waxaa loo baahan yahay si laaba inaan isula hadalno ummadda soomaaliyeed. waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo kordhay magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaya oo isu aad mooddo inay kusoo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. marka ragga madaxda ah ee wax abaabulaya waxaan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqan karaan gabaad dad aan iyagu aysan maamulin oo aysan ogeyn oo ka tirsanayn oo disibliin iyo sharci iyo nidaam lahayn oo magac mooryaanimo ku socda. waxaa kaloo gabaad u naqan karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay haddana dhibka nagu haysay oo alqaacido iyo daacish horaan u soo joognay waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magaco sheegtay magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada soomaaliyeed lagu baabiiyey loogu gabaad loo noqday. haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysana biri wax ka maqlayn haddana ay magacooda ku socon inay inta kusoo hoos gambadaan ay bulshada waxyeeli karaan. waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aad u adkeeyo in alqaacida iyo daacish oo waddanka anaguna dhibaatada ay ku hayaan meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto inay gabaad u naqan doonaan ay ummaddana waxyeeli doonaan. ragga hadda dhahaya dowladdan kasoo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto. waxaa loo nabadooninayay oo bare ministerka iyo madaxweynaha iyo inta kaloo mas-uulaba ay ugu baaqayaan nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin, in xilligan ramadaanka ah bulshada aan la qaxin, in aan dhibaato dhicin ayaa gacmaha loo laabtay. laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago falalkaas yaan gabaad loo noqon dad aan disibliin lahayn oon sharci aqoonin oo aan la maamuli karin haddana aan maamulnayn in gabaad loo noqdo in aad laysaga ilaalin u baahan nahay. ummadda soomaaliyeedna mar kale reer muqdisho anoo la hadlaya nabaddii ay u soo rafaadeen oo u soo dhibtoodeen si fudud iyosan gacmooda uga siibanin dowladdu waxay u turaysay bulshada in lagu dhex dagaalamo iyadoo ramadaan lagu jiro xilli cibaado xilli nabadeed. waxaa dhib ugu filnaa argagixisadaas kale dhib ugu filnaa marka laakiin waxaa soo badanaya dadkii aan ka warramayna ayaa xaafadaha ku soo badanaya inay guryaha garaacaan, dadka inay qaxiyaan, inay dhahaan laga guuro meesha, in ay dadkii guryahooda ku askaraysay inay joogaan, inay dhibaateeyaan, inay bililiqaystaan, inay dilaan. arrintaasi jid xun bay nagu waddaa. marka aad iyo aad aan uga digaynaa hadalka wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli ay magaalada muqdisho ay isku war fadhiyaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya iyo kuwa taabacsan midooda musharaxiinta madaxweynaha dalka. deeq macalin jino jakay sab tv muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom